shariicaha maamul wanaagga good governance project. Intaa waxaa raaca in guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiiladu ay kulan la qaadatay dhiggeeda guddida dhaqaalaha golaha guurtida oo isbarasho iyo wada shaqayn ka soo baxay kulanka. Waxaa noo xigay kulan howleedkii qabyo qoraalkii mashruucii shirkadaha caymiska oo ay guddidu u furtay workshop ay ku dhageysanayso bulshada, dadka khabiirka ku ah arrimaha caymiska. Sidoo kale, 7-dii bishii 12-aad guddidu waxay la yeelatay kulan culimada dalka oo ay qayb ka midi la kulantay, iyagoo talabixin ka siiyey habka riqaabada qabyo qoraalka xeerka caymiska. Intaasi waa warbixintii guud ee kalfadhiga u qabsoomay guddida dhaqaalaha. Waxaan mudane guddoomiye iyo mudayaasha golaha idinla wadaagi doonaa qoraalka haysaan oo ah kulan safar shaqo ah oo ay guddidu ugu kuurgashay xaaladda dhaqaalaha dalka iyo ilaha dakhli ee dalka. Ujeeddada kormeerku wuxuu ahaa xogaal noqoshada xaaladda dhaqaale ee dalka, u kuurgalka isbarbardhigga kororka dakhli ee odoroska miisaaniyadeedka inta soo xaroota, iyo meelaha ugu badan ee dakhligu qaranku ku tiirsan yahay, baahiyaha iyo caqabadaha hortaagan dakhli ururinta goobaha uu dakhligu qaranku ka soo xaroodo, iyo kor u qaadida isku xidhnaanta maamulka degmooyinka iyo golaha wakiilada. Gobollada guddidu kormeertay waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Awdal, gobolka Gabiiley, gobolka Madarajeex, gobolka Sanaag, Sool iyo Saraar. Goobaha ay guddidu bartilmaameedsanaysay waxay ahayd dowladaha hoose oo ay horkacayaan maayirada dowladaha hoose ee degmooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, Gabiiley, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Wakaaladaha biyaha ee gobollada, maamulayaasha cashuuraha berriga ee gobollada, maamulayaasha kastamyada ee gobollada, badhasaabyada gobollada, maareeyaha dekedda Berbera iyo haamaha kaydka shidaalka, iyo maareeyaha hay'adda duulista iyo maamulka madaarada. Haddii aan ugu horreysiyo gobolka Togdheer, guddidu waxay kulan la yeelatay badhisaab ku-xigeenka, kaasoo ka warramay arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo caqabadaha gobolka ka jira, taasoo uu qeyladhaan ku muujiyey inay jirto abaar iyo biyola'aan ka jirta gobolka Togdheer. Waxaa kaloo guddidu la fadhiisatay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, taas oo ay u sheegeen in odoroskii miisaaniyadda ee sannadkii 2022 ee dowladda hoose ee Burco ahaa 7 bilyan, halka sannadkan odoroska soo socdaana uu yahay 5.4 bilyan, taasoo muujinaysa korodh. Waxay noo tilmaameen qorshaha u qorshaysan sannadka sannadka 2022 oo ahayd mashruuca saylada xoolaha iyo 2 CAM, iyagoo dib loogu casreyn doono bilicda magaalada oo kor loo qaado, furitaanka madaarka Burco iyo dibahabeyn lagu samayn doono, mashaariic caafimaadka iyo waxbarashada oo kor loo qaadi doono tayadooda, mashruuca lagu dhisayo wadada Oodweyne Burco. Caqabadihii ay noo muujiyeen baahiyaha waxaa ka mid ahaa in dhammaan wadooyinka soo gala degmada Burco ee ka timaada Oodweyne, Buu-Hoodle, Ruqsi iyo Beledhiig oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka dhanka dhaqaalaha iyo guud ahaanba aanay shaqaynayn, loona baahanyahay in la qorsheeyo sidii loo dhisi lahaa. In degmadu aanay ka hirgelin mashaariicda waaweyn ee gobolka lagu horumariyo sida mashruuca horumarinta SDF, marka laga reebo hal mashruuc oo lagu sayraynayay banka aroori. Magaalada Burco waxay ahayd meesha ugu weyn saylada xoolaha Geeska Afrika. Waxaa la socotaan bay yidhaahdeen in dakhligii ka soo gali jiray dhoofka xoolaha nool lagu mideeyey xeerka xeer 12, kadibna lagu dhex daray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, halkaasna degmadu wax ku weyday dakhli ahaan lafdhabartii gobolka u ahaa. Xeer 12 siday tilmaameen wuxuu sheegayaa bay yidhaahdeen tacriifada xoolaha dhoofka ahi waa transit, meesha ay ku tahayna lama caddayn.
hay'adaha iyo bulshada caalamku gobolkan waxa uu yahay bay raadin rarsoon wax dhaqdhaqaaqana kama fuliyaan waxaana ugu jirta goobahan ay amni ahaan joogi karin taasina waxay caqabad weyn ku tahay bay raadin dakhliga iyo mashruucyada gobolka sidoo kale waxa xidhan bay raadin madaarkii oo isaguna dakhli badan ka soo xaroon lahaa adadka lagu qiyaasay dib u dhiskiisa waxay ku tilmaameen 13 milyan kulanka gudida wakaaladda biyaha ee burco wakaaladda biyaha burco waa xarunta labaad ee dhaqaalaha degmada burco sida mas'uuliyiintu noo sheegeen wakaaladda biyaha ee burco waxay soo saartaa 240,000 mitir kiyub bishii halka sanadkiina ay soo saaraan 2,880,000 mitir kiyub biyaha ay soo saarto wakaaladda biyaha ee burco 30% kamida waxaa dib u isticmaalaa hay'adaha dawladda oo ugu horeeya isbitaalka guud madaxtooyada booliska farac kacayaasha dawladda hoose dhammaantaasina waa blash halka 70% soo harayna ay u qaybiso dadweynaha ku nool degmada burco sida ay ku sheegeen wadaroskooda miisaaniyadeed ee sanadkii 2022 waxa uu ahaa 19 bilyan halka sanadkan soo socdana ay tilmaameen inuu yahay 22 bilyan 478 milyan 415 kun waxa kale oo ay noo tilmaameen qiimaha halka mitir kiyub ay siiyaan inuu yahay 12 kun oo shilin sidoo kale waxay tilmaameen 19 ceel ku yaalaan qorshahooda mashruuca biyo ballaarinta gobolka oo dhan xoojinta iyo qalabaynta laabka oo lagu baaray maadooyinka ku jira biyaha sida calciumka halkan waxay ku tilmaameen inay jiraan caqabado waxa jira bay dhahdeen in gobolku ay ka jiraan shirkado gaar loo leeyahay taasoo dawladda wax dakhli ah uga soo xaroon cid maamushaana ay jirin isla markaana la qaybsaday dakhligii gobolka halka wakaaladu iyada la fahanteedu ay bixiso cashuur dhan $30,000 oo dollar sidoo kale wakaaladda biyuhu aanay helin wax kab ah oo dawladda hoose ama dawladda dhexe siiso halka 30% biyaha wakaaladu ku baxaan xarumaha dawladda sidoo kale wakaaladda biyuhu waxay sheegtay inaanay awood u lahayn inay samaysato wax ka baxsan mashaariicda wasaaradda biyuhu u qoondeysay sidoo kalena aanay u madax bannaanayn in ay goobaha iyo mudnaanta biyaha ay gaarsiiso waxay sheegeen in wakaaladda biyaha ee burco ay u baahan tahay taangiyo kayd ah oo wiiran lagaga baxsado masiibooyinka sida abaaraha waxaa kaloo taangiyadaas ay ka caawinayaan in aanay lahayn magaaladu kayd oo biyihii ceelka iyo toos ugu xidhin isticmaalkii sidoo kale waxay sheegtay muranka dhex yaalla shirkadaha gaarka ah inay isku qaldameen beebabkii BVC-ga ahaa ee ku yaalay magaalada taas oo ay biyaha wakaaladda biyaha burco tayadoodu aad u wanaagsan tahay haddii aanu noqdo maamulka cashuuraha bariga dhammaan maamulada cashuuraha bariga ee soo marnay oo dhan waxay muujinayaan korodh sida chantuska beejka tobnaad ka muuqata 19% ayuu kordhay sidoo kale kastamka gobolka togdheer wuxuu ka kooban yahay 2 kastam oo ah ka burco iyo ka beer ka beer waa jeeg waa meel lagu hubiyo wixii soo dhaafay burco labadu waxay muujinayaan iyaguna in dakhligoodii uu kordhay oo midna tilmaamayo 1% midna uu tilmaamayo 76% haddii aan intaa kaga baxo gobolka togdheer waxaan toos u gelayaa gobolka saaxil waxaan la kulanay maamulka ama maayir ku-xigeenka dawladda hoose degmada burco sida uu tilmaamay dakhliga dawladda hoose 77% wuxuu ka soo hoydaa kastamka halka 25% dakhliga kamidina uu ka soo hoogo daily collection-ka ay sameeyaan inta soo hadhayna waxay ka timaadaa mucaawinooyinka iyo mashruuca GBLG sida ay tilmaameen miisaaniyadoodii hore 2022 waxay ahayd 105 bilyan 767 bilyan 860,278 shilin waxay tilmaameen January ilaa October oo maalintii reportka aanu ka qaadaynay in dakhliga odoroskoodu ahaa inay soo xarootay 88 bilyan 747 balse ay soo xarootay 85 bilyan 770 560 taasoo ku jiro hoos u dhac waxyaabaha ku tilmaamay hoos u dhaca inuu keenay waxaa ka mid ah dhaqaalaha adduunka hoos u dhacay xanuunka safmarka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay
doorashooyinkii isku sidkanayd oo hakad geliyay nidaamkii cashuur ururinta dawladda hoose iyo dakhliyadii uga soo xaran jiray deeq bixiyasha hoos u dhacay. Dawladda hoose barbara waxaa ka hirgalaa labada mashruuc ee GBLG-ga. Ka koobaad waa Local Development Fund LDF, waa mashruuc sanadkiiba hal mar la qabto, waxaana ku jira 8 degmo. Mashruucan waxaa lagu dhisayaa maamul wanaaga, taasoo ka mid tahay in dhaqaalaha loo maamulo hub transparency and accountability. Mashruucan waxaa ka soo gaari jiray markuu qabsoomo lacag dhan 216,000 degmada Berbera. Mashruucan xilliyadii hore dawladda hoose waxay ku bixin jirtay 6%, dawladda dhexana waxay ku bixin jirtay 15%, halka hay-adaha UN-tuna ay ku bixin jireen 97%. Sanadkan 2021 wuu isbedelay. Dumooyinka Berbera iyo Hargeysa hadda waxay ku leeyihiin lacagta ku baxaysa ku dhowaad 130%, halkii berigii hore ka ahayd 6%, halka dawladda dhexana iyana ay ku biiriso 15%. Hay-adaha UN-tara inay bixiyaan 104%, taasina waxay sababtay in qadarkii lacageed ee dawladda hoose ee Berberi bixinaysa uu kordho. Qaybta labaad ee mashruuca GBLG waxaa la yidhaahdaa Service Delivery Model SDM, waxa uu la xidhaa bixinta adeegyada aasaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada, oo dawladda hoose kala shaqeysa labada wasaaradood ee kala ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Qaybtan waa qaybta ugu faa'iidada badan, waxaana iminka ilaa hadda ka qayba 5 degmo oo kala ah Burco, Berbera, Burama, Hargeysa iyo Gabiile. Waa si guud GBLG-ga sanadkan waxaa ku baxaya caafimaadka iyo waxbarashada gaar ahaan degmada Berbera 1.5 million USD, halka dawladda hoose Berbera bixin doonto 90% kharashka mashruucan, taasoo dawladda hoose ay gacanta ku hayso 18 xarumood. Odoroska miisaaniyadda 2022 ee dawladda hoose Berbera waxa uu tilmaamayaa 117,479,847.6 Somaliland shilling. Kharashka dawladda hoose waxa uu kala baxaa 4 qaybood: hawl socodsiinta oo ah 30%, mashaariicda horumarinta oo ah 35%-40%, shaqaalaha iyo mushaaraadka oo ah 25%, iyo hay-adaha dalsaarka ku ah dawladda dhexe oo ah kuwa degmada ay dawladda hoose siiso kab. Qorshayaasha dawladda hoose ee Berbera sanadkan waxay sheegeen inay kor u qaadayaan bilicda, gaar ahaan xeebaha, oo laga samayn doono goobo nasasho, madadaalo iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bilicda. Sidoo kale waxay horumarin doonaan master plan-ka, sidoo kale inay dawladdu samaysato ilo cusub oo dakhliga ka soo xaroodo. Maamulka kulankii maamulka kastamka Berbera, kastamka Berbera waa kastamka ugu muhiimsan kastamada dalka, waxaa ku tiirsan miisaaniyadda qarankeena oo sida uu tilmaamay maamulaha kastamku 97% ka soo xaroodo. Sidoo kale isagana waxaa ka muuqata sida jaantuuska 15 iyo 16ba in korod uu jiro 16% muddada iminka January ilaa October, oo marka loo eego sanadkii hore ee 2020. Shaxda hoose ee page 16 iyadana waxay tilmaamaysaa lacagta curaarta ah. Lacagta curaarta ah waxaa la yidhaahdaa lacagta ay dawladda hoose loo qabto ee 12.5 ka ah kabkii, iyo 10%-gii kastamadu ay ku lahaayeen dawladda hoose. Taasina waxaa ka muuqata koritaan aada u wanaagsan. Si guud xoolaha dhoofay sanadkan wuxuu ka sarreeyaa sanadkii hore. Dakhliga ka soo xarooday dawladdu wuxuu dhan yahay $6,012,230, halkuu sanadkii ka hore ka ahaa $5,794,000, waa page 17. Halkaana waxaa lagu soo koobay page 18, maraakiibta iyo konteynarada yimaada, waa way iska akhri doontaan. Caqabadaha iyo baahiyaha kastamka, konteynaradii iman jiray sida la socotaan way yaraadeen buu yidhi, taasoo ay keentay in qiimaha uu noqdo 11,000 kirada konteynar. Waxyaabaha ay ka cabadeen waxaa ka mid ahaa, maadaama dekedu ballaaran tahay, kastamkuna ballaaran yahay, in tirinta alaabta ama physical examiner-ku ay ugu shaqeeyaan hab maamula, loona baahan yahay in scanner qalabaysan ama ku qalabaysan tayada teknolojiga
si ay shaqada ugu fududaato cimilada laftigeeda way ka cawdeen oo durufaha shaqada iyo shaqaalaha ba ku adag halkana waxay ku soo koobeen kulli waxyaabaha uu qabsomay taana way iska akhri doontaan ashuuraha bariga berbera isaga waxa ka muuqda hoos u dhac oo daraskiisu waxa 800 bilyan 312 buu ahaa 2012kii ilaa October waxa uu soo xaroday 824 bilyan taas waxay ku muujinaysaa inuu hoos ku dhac ku jiro ashuuraha bariga waxa kale gudduud la kulantay maareeyaha dekedda berbera taas oo warbixin ka siiyay shaqada dekedda berbera oo uu kala saaray laba oo ah operationka oo gacanta ku hayso shirkadda DP World qaybta kale waa qaybta faraca badda maareeyniska oo ay gacanta ku hayso Somaliland Authority hadaba intii heshiisku la galay waxa korray standardkii dekedda ayaa kor loo qaaday gaar ahaan qaybta faraca badda waxa uu maareeyuhu sheegay inay jiraan taagag badan iyo qalbiyo badan oo loo soo iibiyay taas oo la doonayo inay isla jaan qaadaan horumarka ay DP World ka wado iyo faraca badda inay isla jaan qaadaan labadooda standard sidoo kalena dakhliga ka soo xarooda board charge-ka waxa uu maareeyuhu sheegay inay dib u galiyaan capacity building caqabadaha looga muuqday gudida iyo maareeyuhu sheegay waxa weeye in baybka kaydka hamaha shidaalka oo u baahan in laga saaro maadaama dekedda cusub loo ballaarinayo taasina ay saameyn ku keenayso hamaha shidaalka iyo maraakiibta shidaalka wala baahan tahay in qorshe laga yeesho sidii loo maareyn lahaa iyadoo la isla kaashanayo sidoo kale waxa uu tilmaamay noomiyadii dekedda berbera in deerar isku xeereen kuna adag tahay hagida maraakiibta waxyaabaha uu qabsomay dekedda waxa uu tilmaamay maareeyuhu in 400 mitir oo container terminal ah dhamaaday waxaana la rajaynayaa inuu dakhligu kor u kaco maadaama Ethiopia doonayso inay isticmaasho si ay u yimaadaan maraakiibtoodu macmiil badanna u soo leexdaan macmiilka ugu weyn ee dekedda aadka ugu xidhan waa WFP oo isticmaala 56% waxay marisaa wiil dekedda Djibouti maraayaha waxaan la kulanay kaydka haamaha shidaalka BOT kadib kulan ay nagu faahfaahiyeen taariikhda haamaha iyo dhismayaasha runtii waxa nooga muuqatay in isbeddel hoos u dhaci ka muuqdo haamaha kaylka shidaalka taas oo ku dhow in ay xiranto haamaha kaydkeena shidaalku sidoo ay tilmaameen mas-uuliyiintu sanadadii ka horreysay 2019kii miisaaniyadoodu waxay u dhaxaysay 3 milyan ilaa 4 milyan halka sanadkii 2019 January ilaa October ay ku dhacday 1 milyan 494,000 $250 halka imika sanadkan aynu joogno adarkaysa hoos u dhac ku yimi waxa uu soo xaroday uu yahay 360,000 taas oo aad u muujinaysa in haamii kaydka shidaalka ay ciriiri badan ku jiraan hadii aan tala qaran laga yeelana ay dhawaan xidmi doonaan caqabadaha markaa haysta waxay ku tilmaameen maadaama haamaha storage daahan ay gaboobeen waxay u baahan yihiin in la kordhiyo capacity-gooda dayactirna lagu sameeyo dhulkii haamaha lagu ballaarinayay oo aan jirin kuna xeeran yihiin deerar dad baray faray leeyihiin khatarna gelin kara haamaha iyo dadka degan soonkan kaydka dekedda cusub sidii maareeyuhu hore sheegay 400 mitir ee u soo durkaysa galbeedka iyana waxay xanibtay baybkii shidaalka u soo qaadi jiray haamaha kaydka waxa kaloo ay sheegeen inaanu jirin wax xeer lagu maamulo haamaha kaydka shidaalka golahaana ay naga sugayaan waxa kaloo dakhligooda hoos u dhigay oo jira haamo bareefada oo shirkadii gaarka ah iyaguna ay wareegeen waxa kaloo iyagana ciriiri geliyay shidaalka kontrabaanka ah ee xadadka ka soo galaya oo saameyn ku yeeshay dakhligii ka soo xaron jiray sidoo kale waxay sheegeen in 50% space-kii haamaha shidaalka loo xiray shirkadda Trafigura taasina ay caqabad ku tahay shirkadihii bareefadka ahaa waxaan u gudbayaa gobolka Awdal Bare Saabka gobolka Awdal
waxa uu warbixin naga siiyay xaaladda guud ee hay'adaha dawladda ee jooga gobolka taas oo uu tilmaamay gobolka isdhexgalayaasha jooga waa 23 toban kamid waa bilaa xafiisyo mashruuca ugu weyn ee gobolka socda oo wadada Bakki ka timaada ee Boorama timaada miisaaniyadda dawladda hoose ee degmada Boorama sanadkii 2020 waxay ahayd 20 bilyan 720 milyan halka sanadkan odoroskoodu uu noqday 730 milyan taasoo ku jira koror dheeraadi waxa sidoo kale iyadana ka shaqeeyay mashruucii GBLG-ga in kor soo tilmaanay intaana waa akhri doontaan waxaan u gudbi doonaa caqabadaha kulli ka jira xabaha tilmaamay waxa kamid ah maadaama dakhligu ka soo xaroodo property-ga ama cashuurta ay saaraan kala wareejinta notoyooyinka sharciga ah ee Boorama ka jira intooda badani waxa ay qiimaha ku qoraan qiimaha dhulka qiimaha ugu hooseeya taasoo dakhligii dawladda ee hoose hoos u dhigtay maamulka cashuuraha bariga gobolka Awdal sidii gobolada hore sheegnay isagana koror maxalli ayaa ku yimi odoroskoodu wuxuu ahaa inay sanadka 2022 16 bilyan soo saaraan hadda wuxuu marayay 17 bilyan waxaanay sheegeen in sanadka hadduu dhamaado aanu gaari doono 20 bilyan waxa kaloo caqabadaha ay ku tilmaameen in tin number iska ay wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay ganacsatadu sas badan ka qaadeen kana shakiyeen xogta la siinayo intaa marka kaga baxo gobolka Awdal waxaan toos u gelayaa gobolka Gabiilay gaar ahaan dawladda hoose ee Gabiilay sidoo kale dawladda hoose ee Gabiilay si lamid ah dawladda hoose ee Berbera waxay qayb ka mid ah ku tiirsan tahay customka lacagta ka soo xaroota meelaha ay ku kala bixiyaan sida ay sheegeen waxa weeye waxay kabaan dhammaan hay'adaha dawladda oo 110% bay siiyaan hawl socodsiinta shaqada dawladda hoose oo 30% horumarka mashruucaha oo ay sheegeen 35% shaqaalaha oo iyaguna ay sheegeen 25% sanadkan miisaaniyadoodu waxay ku tilmaameen inay gaarsiinayaan 45 bilyan taasina koror baa ku jira waxyaabaha inta badan u qabsamay dawladda hoose waxaa jira dawladda hoose waxay gacanta ku haysaa qaar ka mid ah iskuulada cusbitaalada dabdamiska ciyaaraha gobolka waxa kaloo dawladda hoose ka shaqeysaa amniga shilalka gobolka maadaama ay gawaarida ugu badani marto wadada u dhaxaysa Wajaale ilaa Gabiilay dawladda hoose kale waxay soo kordhisay degmadana ka furtay xafiiska diiwaanka sakada si kor loogu qaado dadka danyarta kana faa'iideystaan 250 qoys caqabadaha iyo baahiyaha ay noo sheegeen dawladda hoose ee Gabiilay waxay baahi weyn u qabaan inay helaan gobol oo xukuumadda ay u magacowday laakiin golaha aan nuansixin sidoo kale si lamid ah maamulaha cashuuraha barigu dhammaan ay meelahaanu marnay oo dhan koritaan baa ku jira wadaroskoodu wuxuu ahaa 8 bilyan hadda wuxuu marayaa 9 bilyan sidoo kale customka kalabayd oo isna il dakhli oo uga soo xarooto isagana 4.7 buu kordhay marka loo eego January ilaa October sidoo kale customka Wajaale isaguna wuxuu kordhay 22% waxaa ku muuqanaysa xagga dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu inuu aad u sarreeyo gobolka Murada Jeex waxaan la kulanay maayirka dawladda hoose ee degmada Hargeysa kaasoo uu noo sheegay in miisaaniyadii sanadkii hore ay ahayd 8.9 bilyan halka sanadka soo socotana ay ka dhigayaan 104 ama odoroska meelaha dakhligaasi ka soo xaroonaya waxa uu sheegay cashuurta xoolaha oo u kala baxda cashuurta dhoofinta xoolaha cashuurta laga helo daabaxada iyo cashuurta laga helo qalitaanka cashuurta hantida oo u kala baxda cashuurta ardiyada cashuurta nashqadeynta iyo cashuurta kala wareejinta waxa kaloo ay helaan cashuurta waraabka cashuurta adeega u kala baxda cashuurta leedhka iyo biyaha cashuurta liisamada kabka dawladda dhaxaysiiso iyo cashuurta maalinlaha ah ee daily collection-ka iyo cashuurta customka oo 110% si guud iyadana waxa ka shaqeeya mashruucii GBLG-ga ahaa labadiisii qaybood waxay gacanta ku hayaan ilaa 45 iskuul oo ay dhigtaan arday ka badan 430 iyo 240 xarum caafimaad
caqabadaha iyo baahiyaha horyaala dawladda hoose ee argeysa sidoo maayirka iyo mas'uuliyiinta kale ay noo sheegeen waxa ka ka kabka ay dawladda dhexe u qabato oo ay sheegeen inaanay xogwaal u ahayn xadiga iyagoo ay jaangooyaan hadda waxay dakhliga u qabtaan kabka ay dawladda dhexe u qabato oo ay sheegeen inaanay xogwaal u ahayn biiraadeen oo iyagu ay jaangooyaan waa dawladda dhexe gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha wixii dakhli u qabta isla markaana nidaamka wada shaqeynta ee arintaas kabku ummad madow badani ku hareereysan yahay iyo kaliya tama ahay gobolada oo dhan uu cadaa waxa kale oo ay sheegeen inaan wax kab ah ama dakhli ka soo gelin dakhli ka soo xarooda airport-ka Hargeysa iyaguna waxay tilmaameen inay baahi u qabaan xeerkii caasimadda sidoo kale waxay sheegeen inaanay qaadin cashuurta wadamarista baabuurta oo ay sheegeen in ay joogaan caasimadda Hargeysa gaadiidka ugu badan taana waxay ka cabanayeen wasaaradda gaadiidka oo ay lahaayeen yacni inaanu qaybteeda ka helno cashuurta gaadiidka iyadoo jiro xeer gaara oo u gaar dhigaya wasaaradda gaadiidka in maamul-daadsiinta aanay u dhammaan sidii loogu talagalay bay yidhaahdeen oo aan gacanta ku haynin baahiyaha laydhka islamarkaana la soo dejiyey caafimaadka iyo barashada caafimaadka iyo waxbarashada aasaasiga ah balse aanay la socon bay yidhaahdeen miisaaniyadoodii in ciidamada la jooga dawladda hoose aanay ku filmayn loona baahan yahay in la aasaaso ciidankii dawladda hoose toos u yiman jiray lana odhan jiray milishiyada waxay guddidu dhaqaaluhu la kulantay wakaaladda biyaha ee Hargeysa taas oo uu maareeyaa wakaaladdu tilmaamay inay jiraan mashaariic badan oo biyo ballaadhini ay socdaan oo ay iska kaashanayaan sanduuqa Somaliland Development Fund shirkadda Coca-Cola African Foundation iyo European Union sidoo kale wuxuu sheegay miisaaniyadda wakaaladda biyuhu sanadkii hore inay ahayd 83 bilyan halka sanadkanna ay ka dhigi doonaan 40 bilyan wuxuu sheegay maareeyuhu in miisaaniyadda 104% ay ku baxdo shidaalka halka 82% ka soo hareerayna aanu ku bixinno mushaarooyinka iyo kabka aanu siinno booyadaha biyaha Hargeysa taasoo cashuurtooda lagu bixiyo halka wax ka yar 2% aan ugu talagalay kharashaadka horumarinta ama horumar mashruuca biyo bilaabida Hargeysa waxa uu soo bilaabmay muddo sanadkii 2018 mashruuca ujeedadiisu waxay ahayd laba qodob waa to koobad in nidaamka hadda jira runtii gaboobay isla markaana aanu adeegi karin tirada dadka Hargeysa ku nool xilligan talabaad in la kordhiyo xadiga biyaha soo bixi jiray marka mashruucda aynu sheegnay ayagana waxa ka heli doontaan report-ka caqabadaha marka uu tilmaamay ee horyaalo kalada wuxuu yiri waxa farabaas ku haya ceelashii geedka garawaaga oo u baahan in si dhaqso ah looga hawlgalo kaasoo xididkiisu dalooninayo beebkii casing-ka ahaa ee ceelasha ku jiray waxa kale uu sheegay in mashruucdii ballaarinta uu hakad ku yimi iyadoo ay sabab u tahay xanuunka safmarka COVID-19 waxa kale oo uu sheegay arrinta abaaraha soo noqonaysa oo saameyn weyn ku yeelanaysa helitaanka biyaha cidhiidhi badan oo ka jira wadooyinka iyo dadka oo ku soo durtay wadooyinkii isla markaana ay adag tahay meelaha beebka la marinayo waxaan la kulanay sidoo kale maamulaha cashuuraha gobolka Marooda Jeex si la mid ah maamulayaashii kale isagana korod 119% ayaa ka muuqda gududu waxay la kulantay maareeyaha hay'adda dulista iyo maamulka erbodada gududu waxay booqatay xarunta hay'adda dulista iyo maamulka erbodada Soomaaliland halkaas oo ku qaabilay maareeyaha hay'adda iyo masuuliyiinta kale hay'addu mahadcelin kadib gududu waxay hay'adda uga warantay ujeedada kormeerkan iyo xogaan noqoshada xaaladda dhaqaale ee 2020 iyo 2022 hay'adda dulista iyo hawada maamulka erbodada waxaa lagu aasaasay xeerka dulista iyo maamulka hawada xeer number 7/2017 kaasoo awoodeheeda waajibaadkeeda iyo xilgudashadeedaba uu ku cadyahay xeerka hay'adda shaqadeedu waxa ugu weyn laba qaybood oo kala maamulka madaarada iyo maamulka hawada Soomaaliland dhanka maamulka madaarada hay'addu waxay gacanta ku haysaa oo diiwaan gashan 10 madaar kuwaas oo leh sumada
ekawa kor kuwaas oo kala madaarka hargeysa burco boorama laascaanood erigaabo berbera kalabayd buu hoole talax iyo badan iyadoo sheegtay in todoba kamid madaaradaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan halka madaarada buu hoole badan iyo talax aan si buuxan gacanta ugu haynin guud ahaan waxa ka shaqeeya 512 shaqaale taasoo ku jira dhamaan bayroolka dawladda sidoo kale wuxuu maareeyay tilmaamay in 6 duulamaad todobaadkiiba ay yimaadaan waxa kale oo uu sheegay in dawladda imaaraadku ay ballaarisay dekedda iyo madaarka aagga ganacsi cashuuraha ka caagan wadada isku xidha berbera iyo galbeedka Soomaaliland iyo madaarka berbera qorshihii hore madaarka waxaa in laga dhigo madaar military balse xukuumaddani waxay go'aamisay in madaarka laga dhigo mid loo wada isticmaali karo military iyo shacabba waxaana maamul kamaalinla ahaa lagu wareejiyay shirkad iyadu maamusha balse guud ahaan maamulka guud waxa uu ku jiraa gacanta dawladda iyadoo go'aamin doonta waxa ka soo fadhiisanaya iyo waxa ka dhoofiyaba waxa kale oo hay'adda waxa sidoo kale hay'addu wadaa sidii dib loogu fari lahaa madaarka ceeri gaabo oo hadda xadayntiisii dhammaatay buu maarayuhu dadkii deganaana dhul beddel gacanta loogu hayo madaraskaas runtii baahi weyn baa loo qabaa waxaana ilaa hadda jira laba shirkadood oo soo codsaday inay rabaan inay ka sameeyaan duulimaad gudaha local flight lagu tagayo ceeri gaabo sidoo kale maarayaha madaarku wuxuu tilmaamay madaarka burco waxa ogolaaday inay dibidhiskiisa ka shaqeeyaan dawladda imaaraadka isaguna waxa ku jiraa buu xaaladii qiimeynta waxa gacanta ku haysa isla shirkadda wada dhismaha wadada berbera corridor ee Altayasir madaarka magaalada Boorama oo isaga intiisa badan ay dadagan yihiin hadda ayaa isna gacanta lagu hayaa kala xadayntiisii oo sad la socotaan magaalada waxa ka socda buu master plan-ki ay wado wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidku dhanka hawada waxa la socotaan in maamulka hawadu muran badani ka taagan yahay isla markaana dawladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso iyadoo ay ka baxday dhammaan heshiisyadii la wada galay waxaanu hadda wadnaa buur qorshe aanu ku maareynayno arrinta qorshaha hay'adda waxa ugu muhiimsan in la dhameystiro buur madaarka ceeri gaabo burco sidoo kalena terminalka madaarka Hargeysa la horumariyo si caalami ah loo dhiso waxaan u gudbayaa gobolka Sanaag gobolka Sanaag dowladdiisa hoose si la mid ah kuwii hore miisaaniyadoodu wuxuu dhammaa sanadkii hore 10,393,000,000 halka sanadkan 2020 ay ka dhigeen 12,000,000,000 taasoo aad arkayso in korkac ku socdo mashaariicda dowladda hoose ee ceeri gaabo waxaa socda dhismaha diirka beerta xurriyadda bay yidhaahdeen oo kor loogu qaadaya 1 mitir oo wareega ismaa xafiiska xogayaha dawladda hoose wada laamiya oo isku xidha warshadda jayga samaysay karashirka oo laga hirgeliyey gaari leh talaagad qaboojisa ah oo hilibka ka soo qaada hilibka xerada qalliinka shurud lagu karinayo daamurka deer lagu wareejiyey Cabdi Xuseen Mataan iyo wada laamiya oo dhan 1 kilometer oo laga maalgeliyey mashruuca GBLG oo qabya caqabadaha iyo baahiyaha dakhli ururinta dawladda hoose waxay tilmaameen cashuurta wax soo saarka gudaha ee habka iyo faleenka ee uu jideeyay xeer 12 dawladda hoose inay qaato cashuur waxaa qaadatay bay yiraahdeen wasaaradda deegaanka waxaana soo jeedinaynaa in loo soo celiyo dakhliyada uu xeer ku jideeyay waxa jira bay yiraahdeen 2% loo qordhiyay gobolada bariga taasina waxba kama soo gaaraan bay yiraahdeen gobolka Sanaag waxaa jira miisaaniyadda qaranka madaxa la yiraahdo fidinta maamulka ma jiro madaxa wax ka soo gaara degmada ceeri gaabo waana degmooyinkii aadka ugu baahan fidinta maamulka mashruuca GBLG muddo 10 sannadood ah laga joogo wali wax mashruuca kama soo gaarin bay yiraahdeen degmada ceeri gaabo si la mid ah dakhliga ama cashuuraha beriga gobolka isagana waxaa ka muuqata koritaan halkuu odorsku ahaa 5 bilyan hadda wuxuu marayaa 6 bilyan taana waynu akhri doontaan waxyaabaha maamulka cashuuraha beriga uu halgalay iyadana waa akhri doontaan waxyaabaha hortaagan cashuuraha ama caqabadaha cashuuraha beriga gobolka Sanaag diyaan tul tagno dakhri ururinta oo aan gobolka wada gaarin gobolkuna wuxuu ka kooban yahay 7 degmo iyo 4 degmo oo bariga xiga
واحد قليلة كما صاح رودان وعي قلين تبل شذا وأنا بسلين إني بحيان عشور تيكو أجبتي إلي دقلية قبل كا كرو قاضي لها أحدن سد مدار كعدي جابو يد كده مي دت كي قبل كا وكسي جورة يا تاسينا عشور تي هوس وديكتي حفيسي ذا عشورها برجع قبل كا وأنا بسلين سد عيلة فين قرادك جديد كدخل كصور ريا يقول عادو ير سلمي ذا عشورة برية سجنا كستم كا دخل بدن باعثنا كسوة حرارة وحنا موقتا إن كوريتان سجنا كوس عضو درسنا تيجو كردي ولو يري هاي لكيسة وكوريتان وحضر كدوان ثاني سجنا الشهديسي وحياه بقى بصومي يجونا وحياه بفرسمو وآخري دوان ثان وحياه بقى تلوامين عقب ذاك وا كستم كوحد هذا بتحين كحلقة لعب لها تفول قصامين دقالك ويشة وحياه بقى جودي دوقة صوب حي كتربانكا oo ku badan gobolka halkaasina ay cashuuro badan kaga baaqdaan in gobolkani leeyahay khayraad dabiici ah sida macdanta faleenka iyo khayraado kale saadaradeena amniga gobolka u baahan yahay in la xoojiyo waxaan ugu gudbayaa gobolka Sool gudidu waxa la kulantay gudoomiyaha gobolka Sool waxa gudidu uga bixiyay xaaladda guud ee gobolku ku sugan yahay taasoo uu sheegay xaaladda gobolku hadda noqotay abaar lacagtii shilinka Soomaaliland oo meesha ka baxday oo dollarkii uu suuqa ku jiro oo waxna lagu kala iibsado mashciishadiina kor u kiciyay iyo amniga Sool oo aad u liita una baahan xaalka gobolka in si gooni ah loo eego dawladda hoose laascaanood iyada laftigeeda dakhligeedu waxa muuqata in ay kordhiyeen odoroskooda halku sanadkii hore ka 15 imika waxay keenan 18 qorshayaasha waxay sheegeen inay doonayaan in dadka qudarleyda ah ee wadada ku yibiya dawladda hoose dhisto suuq saribad oo qudrada u gaara sayrada xoolaha cusub oo in la dhiso maadaama ay kiro ku jirto xeebahaas iibsiga 7 gaari sidoo kale waxay dawladda hoose bilowday diiwaangelinta guryaha magaalada la soo ururiyo dakhliyadii baaqan jiray iyo tirada guud ee magaalada ku yaala oo la degan yahay iyo kuwa la deganayn baahiyaha daba iyo caqabadaha ka haysta dawladda hoose dakhliga dawladda hoose soo gala iyo baahida degmada oo aad u kala fog waxa kale oo inta dheer baahida amniga iyo dakhliga qururinta oo loo baahan yahay in dib loo eego dawladda hoose oo gacanta ku haysa ciidanka booliska ee degmada oo dakhli badan kaga baxo una baahan tahay in miisaaniyad gaar ah loo sameeyo ciidanka amniga ilaalinaya dollarkii oo noqday mid lagu iibsado badeecadaha iyo alaabaha oo galay halkii shilinka Soomaaliland taasina ay keentay in maciishadii kor u kacday sidoo kale dakhliga dawladda hoose uu soo xaroon jiray uu noqdo mid yaraada ama istaaga degmooyinka qaar oo baaq abaareed laga soo diray sida daraadood gobolku ku jiro xaalad abaareed si la mid ah maamuladii cashuuraha bariga koror baa iyagana ku jira maamulka customka gobolka Sool halkan isaguna uu ku soo gudbiyay qodarkaysan baahiyaha shaqala ku filan baan haysin iyo amniga kastamada oo sugnayn dawladda hoose caynaba iyadana si la mid ah sidii kuwii hore waxaa ku jira koritaan odoroskooda miisaaniyadeed oo 4,500,000 buu sheegaya 2022 halku sanadkii hore ka ahaa 3,400,000,000 waxqabadka iyo qorshaha dawladda hoose mashruuca qaybta LDF-ka la yiraahdo laga mashruuci wadada dhexmarta magaalada waxbarashada iyo caafimaadka dhaam laga dhisayo agagaarka degmada baahiyaha degmadu qabto ciidanka oo ku yar degmada iyo kharashaadka iyo dakhliga oo aan isku daboolayn sidoo kale customku maamulaha customka gobolka Saraar isaguna warbixin guud buu bixiyay taasina ay shaxda ku arki doontaan mudanayaal waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa soo jeedintii guddida dhaqaaluhu markii ay eegtay duruufaha gobolada iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin waa tahay inay tusaysa inaynu u dhugano oo wixii program shaqo ee golaha maraya aynu mudnaanta ku siino waxaan jeclahay in aad u dhugataan qodobada soo joodinta guddida guddidu markay aqoonsatay xaaladda goobaha dakhli ururinta iyo guud ahaan xaaladda dhaqan dhaqaale ee goboladaas ay soo martay waxay golooda weynaha u soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran 1
ina jirto xaalad abaareed guud ahaan dalka gaar ahaan gobolada bariga iyo ciidda ku dhararsan halka loona baahan yahay in gurmad degdeg ah laga bilaabo in guud ahaan aan dhisnayn xarumihii adeega hay'adaha dawladda ku shaqeyn lahaayeen badankood sidoo golana gobolada qaarna aanay dhisnayn xarumihii ay ka hawlgali lahaayeen gudoomiyaha gobolka sidoo gobolka oo dalo kale saadaadna waxaan soo jeedinayaa in dhammaan hay'adaha dawladdu ay gobol kasta ka dhisto xarumihii adeega ama xarumahoodii sidoo kale ay daajiso adeega ay qaranka u hayso waxaad ka warqabtaan in gobolada qaar gaar ahaan gobolada bariga aanay tagi karin hay'adaha qaramada midoobay iyo dawladaha caalamigu iyadoo ay ku sababeen in gobolladaasi aanay amni ahayn ama amni ahaan aanay suurtagal ahayn ka shaqayntooda hadda waxaanu golweynaha u soo jeedinaa in xaaladaas amni darro aanu wada qabin barigu loona baahan yahay in qiimeyn iyo dibusixid lagu sameeyo go'aankaas oo ugu yaraan gobolka Togdheer oo aynu ognahay xaaladiisa amni inay fiican tahay in laga saaro sidoo kalena si guud dhammaantood laga wada hawlgalo sidaa ka warqabtaan madaaradu waa kaabayaasha dhaqaale ee ugu muhiimsan sidaasoo ay tahay waxaan soo jeedinnaa in madaarada hadda qorshayaasoo diidismoodu socdo sida kaceeri gaabo ee la dedejiyo madaarada kale burciyo boorama si dhaqso ah looga bilaabo dhismayaashooda waxaa noo muuqatay muddadii aan maraynay in wakaaladda biyaha burco si dhaqso ah kayd loogu sameeyo isla markaana shirkadaha gaarka loo leeyahay biyaha bixiya burco dib loo eego iyadoo la hubinayo tayada biyaha iyo maamul ahaan cidda ay hoos tagiyeen magaalada Berbera waa in iyadana la sameeyo qorshaha qaabaynta iyo casriyeynta magaalada waa in la casriyeeyo qalabka uu ku shaqeeyo kastamka magaalada Berbera oo la doonayo in la jaanqaado casriyeynta dekedda in haamaha shidaalka oo 150% loo xiray shirkadda Trafigura qaybta kaydinta shidaalka ay caqabad weyn ku hayso guud ahaan howlqabadkii haamaha shidaalka ee dalka isla markaana aanay caddayn heshiiska ay dalka ku joogaan sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in heshiiska loo horkeeno golaha in haamaha shidaalka ee Berbera ay jirto khatar badan oo ku hareeraysan isla markaana loo baahan yahay in qorshe guud oo dib lagu casriyeynayo haamaha inuu jiro xukuumadu waxay beddeshay tayadii shidaalka standardka taasoo uu kor u qaaday qiimihii halkaasina ganacsatadii keeni jirtay shidaalka culays kaga yimi keentayna in culays ku yimaado kaydkii shidaalka ee la keeni jiray haamaha shidaalka taana waxaan soo jeedinayna in maadaama standardkeenii hore standard wanaagsan ahaa in dib loogu celiyo heerkii in haamaha shidaalka qaranka loo sameeyo xeer lagu maamulo sida ugu dhaqsaha badan in xaaladda amni ee xuduudaha galbeedka gaar ahaan gobolka Gabiilay la adkeeyo maadaama xaaladda markaa aan ku jirnay xaaladda Itoobiya ay jirtay sidoo kalena kor loo qaado dhaqdhaqaaqa amni ee ka socda gudaha dalka iyo wadamada jaarka ahnaa indi wahabeen iyo casriyeyn lagu sameeyo kastamka kalabayd maadaama dakhli badani ka soo xaroodo in mashaariic in 2%-gii mashaariicda horumarinta gobolada Bari la wada gaarsiiyo iyadoo mashaariicaysan sida warbixinta ku helay 2%-gaasi kuma gaaro hab mashaariiceed taa waxaanu soo jeedinaynaa in gobolada Bariga lagu gaarsiiyo 2%-gii hab mashaariicaysan in mashruuca GBLC la gaarsiiyo dhammaan deegaanada gaar ahaan degmada Ceerigaabo in cafiisyada cashuuraha Bariga iyo degmooyinka Ceelafin iyo Garaad la dhiso in siyaasadii isku dheelitirka lacagta ee monetary policy-ga ee gobolka Sool laga shaqeysiiyo maadaama isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliland meesha ka baxday in la abuuro ciidamadii la shaqeynayay dawladda hoose ee milishiyada in la mideeyo maamulada wakaaladaha biyaha waxa soo baxday nidaamka wakaaladaha ama maamulkoodu inuu kala duwan yahay qaar madaxtooyada hoos tagaan qaar wasaaradda biyaha hoos tagaan qaar way madax bannaan yihiin qaar dawladda hoose hoos tagaan marka in iyagana la maamulo oo la iswaafajiyo in dhammaan wakaaladaha iyo hay'adaha madaxa ee madaxa bannaan ee dalka dib loogu noqdo nidaamka qandaraasyada lana waafajiyo nidaamka qandaraasyada qaranka waxaa soo baxday in wakaaladaha iyo hay'adaha gaarka ay habkooda wax iibsiga ama procurement
aanu raacin habraaca qandaraasida qaranka marka waxaan soo jeedin leeniyadana in ay waafaqaan lana raaciyo maadaama mudarkii barbara isu bedelay u bedelay nuxurkii heshiiska mudarka in la galay dawladda imaadaadka oo waha in mudarka barbara noqdo mudar military isla markaana laga dhigay mid ay wada isticmaali karaan military shicib oo ay galaha loo horkeena wax ka bedelka heshiiskaas indibeegis lagu sameeyo kabka ay dawladda dhexe u qabato dawladaha hoose iyadoo caqabado badani ka jiro in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerarka kala ah xeerka duulista iyo madaarada iyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo ay baahi weyn ka qabaan gobolada barigu wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh